waxaan gacanta ku hayo waa doog iyo land baxaysa land iyo cawsku waa noloshaada waa nolosheena waa nolosha xoolaheena waa nolosha nolol kasto nol HESDA oo loo soo gaabiyo Hon Environmental and Sustainable Development idoo ka faa'iideysanaysa barnaamijka Hanoolato qof kasto muwaadin Soomaaliyeed ah inuu noloshiisa nolosheena nolosha xoolaheena dalkeena inuu ilaaliyo baad mahadsantihiin.